maalmihii ugu dambeeyay dalka Suudaan waxa ka socday rabshado rabshadahaas oo ka dhana xukuumadda dalka Suudaan ee uu haatan garwadeenka u yahay madaxweyne Cumar Xasan Al-Bashir khadka taleefanka waxana ugu jira mid ka mid ah qoyaanada wax ka barta dalka Suudaan oo lagu magacaabo Mawlid Axmed Xasan Mawlid ku soo dhawow Saab TV bal ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa dalka Suudaan iyo rabshadihii ka dhacayay iyo xaaladdu haatan sida ay tahay walaal Cali Fahad waan dhowahay aada baad u mahadsan tahay bahda Saab TV na dhammaantood waan salaamayaa walaal xaalka Suudaan hadda waa degan yahay muddo laba usbuucaba waxa iska jiray mudaharaado ayaa iska jiray xoogaa rabshado yaro watay laakiin hadda si guud ahaan dhammaan caasimada dalka Suudaan ee Khartuum iyo goboladeeduba ayamahan ugu dambeeyay xaalkeedu aad iyo aad u degan yahay maasha Allah waa degan yahay xaalkaas waqtigan wahagag Mawlid mudaharaadyadan waa markii ugu horreysay intii madaxweyne Cumar Xasan Al-Bashir uu talada hayay mudaharaadyada noocanihi dhacaan ee lagaga soo horjeedo xukuumaddiisa maxaa sababayna oran karnaa mudaharaadyada noocanihi intaan xasuusto mar hore way dhaceen oo 2013kii laakiin sidoo kale ma ahayn waxyaabaha ay ka caawinayeen waxyaaba badan ayay ka caawinayaan muwaadiniinta dalkan waxyaabaha waxaa ka mid ah ceeshka oo magaranaysay qiimihiisii oo siyaaday ama si guud sixir bararka dalka oo siyaaday daqdi iyo cadaadis xagga dowladda ah waxaa kaloo oo jira lacagaha u yaalay bankiyada qudhooda oo loo xadiday intay kala bixi lahaayeen iyo dhammaan waxaa jira dhowr kale oo sababood oo ku riixaya in muwaadiniintu ay mudaharaadaan oo ugu muhiimsan yahay in maciishada dalku kor u kacday Mawlid marka laga yimaado maciishada iyo sicir bararka iyo howlahaasi in la xadido qofku lacagtiisa bankiga u taala intuu kala baxayo taa maxaa lagu sababayn karaa iyada wallaahi waxaa lagu sababayn karaa dhaqaalaha dalka oo gacanta ay ku hayaan niman ganacsada ah taa darteed waxa ay keenaysaa in xukuumaddu awooddii ay u lahayd in ay xakamayso oo yaraado sidaa darteed ayaa ganacsatada ayaa qayb weyn ka ah in magaranaysay dalku dhaqaalihiisa hoos u dhaco sidaa darteed way yaraanaysaa inay dowladdu xakamayso waxyaabo badan sidaa darteed ay muwaadiniintu nolosha waxyaabaha aasaasiga ahaa markii waayeen taa waxay keenaysaa in ay mudaharaado ay sameeyaan si ay u helaan waxyaabihii nolosha aasaasiga ah xukuumaddu maxay iyadu wax tallaabo ah imaka qaaday oo mudaharaadada quseeya runtii xukuumaddu way dadaashay madaxweynuhuna laba jeer mar uu madani tegay gobolka madani uu ka hadlay iyo sanadka cusba uu hadlay runtii waxyaaba badan waa laga qabtay si fiican looga hadlay waxyaabihii ay ka caawinayeen badankoodii 900 hadda waa la xaliyey waa la tawfiiriyey waqti xaadirkan la joogo dhammaan cabashadoodii badankoodii waa xalsameen xaalkii iyo mudaharaadadiina hadda waa degeen oo imika wax dhibaa ma jiro insha allah inta hadhayna waxaan ku rajeynaynahay ayuu yidhi madaxweynuhu in aynu xalin doono xoogaa kaalmana oo dalalka qaarna waa helay dhaqaalihiina korbu usoo kacay miisaaniyadii dalka sanadka cusub way kacday saa darteed waxyaabahay ka caawinayay muwaadiniintu 900 hadda waa xalay waa hagaag Mawlid ugu dambeyn waxaa jiray kacdoomo hore oo wadamada carabta ka dhacay oo Rabiicul Carab la magacbaxay kuwaas iyo tan imika haatan dalka Suudaan ka dhacaysa sawir ma laga dhexaysiin karaa way jireen runtii mudaharaada Rabiicul Carab la magacbaxay duula jaarka ah runtii ka dhacay waqti hore taasi waxay keeni kartaa mudaharaadadii haddii ay sidaa kusii socdaan oo keeni karta khasaare nafeed iyo mid dhaqaale iyo mid maadiba laakiin hadduu uu mudaharaad sii ballaadho oo la xakameyn kari waayo uu magaranaysay Rabiicul Carab oo kale uu keensanay laakiin dowladdan waa dowlad xakameyn wax xakamaysay awood u leh inay xakamayso mudaharaadada
waxay laga cabanayeen in hadii laga haqabtiro mudaharaadku way yaraanaya marka taalabo unba keenay kareysa meesha aw xakamalayeen aan jirin iyo dadku waxay ka cabanayeen oo aan laga haqabtirin marka inkasta labadaasina imika waa la xukuumadu way sabaysay haddana xaalku waa degan yahay waa hagaag mawliid axmed xasan oo ku sugan magaalada khartuum ee dalka suudaan oo naga warramayay xaaladaha xaaladda haatan uu dalka suudaan ku sugan yahay maadaama uu maalmihii ugu dambeeyey ay mudaharaado lagaga soo horjeedo xukuumadda ay ka dhacayeen mawliid aada baad u mahadsan tahay adaan mudan walaal cali fahad